السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا قيبتي لباد مسلسلكي نوفمبر وابشو كوبي تبناد سنتك. نوفمبر ووقتيقا ايسو قادي وقت عجيبة انن مقعيس لي رهدو تحابس او اسكاري اها مرايكن اه ووقتيقا كسونا افغانستان waraaqaha askarta haday jir looga soo diro magaalooyinka ama communities kooda ay degan yihiin oo bishiiba mar loo soo ururiyo magaalooyinka inta la dhaxmaro microphone la dhaxmaro leeydahdo waqtigaaya waraaqihii la ururinaya wixii aad warqad u diraysaan liisku halka community center kaas ayuu ku qoran yahay een ciidamada wixii aad warqad u qoraysaan soo diyaariya iskuulada laga soo qoraa dugsiyada hoose dhexe high schoolada jaamacadaha deriska ehelka macallimiinta een qoyska qofka ka dhashay iyo xataa dadka cusub ee magaalooyinka marka ama xaafadaha ku cusub intaba waraaqaha laga soo qoraa waraaqahaas waa himilada ay sugaan askartu iyo waxyaaba yaro kaloo loo raaciyo chocolate iyo macmacaan yaryar iyo marmarka qaarkood xataa sandwichba inta een lagu sii xidxidho special boxyo een oo baraf aan horo u dhalaalayn oo loogu talagalay in alaabooyinka lagu dhoofiyo raashinka ah een la dhex geliyo loo diraa waxyaabaha yaryar dhalinyaradu hadii isiso fast food oo kale iyo macmacaanada yaryar waxyaabaha ay ku koreen ay jecel yihiin dadku hadii jeer u holyoobaan marka ay meel kale tagaan een laakiinse waraaqahaas waa waxyaabaha ugu muhiimsan waayo waa news from dhulkii ay u dhasheen ay booliyoobeen nabadgelyadii meelihii quruxda badnaa ay mari jireen nacawdii xorriyadii baqdin la-aantii qosolkii kaftankii soo jeedkii dhallinyaradii wada caweyn jirtay isla laacdami jirtay waxaasoo dhan ayuu hey waraaquhu siiyaan oo maaragtay dib u geeyaan dib ayay ugu celiyaan waxyaabahaas oo dhan naruuray siiyaan nafaxaad bay siiyaan masdeexay geliyaan waraaquhu waa waxa ay u nool yihiin ay sugi kari la-yihiin bishiiba mar bay waraaquhu u yimaadaan kiishash baa la soo buuxiyaa baabuurtusaa markay usoo gasho askartii hareerahaysa ay isu safaan markaasaasaa hebel hebel gacantu taagayaa saasaa loogu tuurayaa kiishkiisa waxay inoo maraysay markaa iyadoo waraaqo badan uu helay laakiin warqad uu gabadh strangera gabadh aanu aqoonin uu ka helay oo jane doo la yidhaahdo my name is jane sheekadeedii bay bilowday qofka ay tahay way isu tilmaantay isla markiiba waxbaa daaray taraafas yaa qacdiyaan ku arkay baan isqoonsaday laakiin muu aragay warqadiibuu ka dhex arkay gabadhii way isu tilmaantay 23 jir baan ahay hiker baan ahay athletic baan ahay fishing baan sameeyaa dadka tuuriska baan magaalada ka saarayo maadaama magaalada ay degan yihiin montana magaalo yaroo webi ku taala lake front ah ay tahay oo dalxiiska aada loogu yimaado waa dadka dalxiiska tuurka geeya waxay u sheegtay shaqo cusub inay bilaabayso waxay u sheegtay inay xataa guri keligeed guurtay magaalada inay ku cusub tahay way isu tilmaantay isla markiiba iyadiibuu siday u eg tahay bay u sharaxday iyadiibuu sawirtay alla waa marka dhallinyaradu dee waqtiga ay booliyoobaan ay dee riyada ku nool yihiin weliba markaad meel dagaal iyo hugun iyo xabado iyo helikobter idin dul maraysa ambalaas idinka agqaylinaya dhallinyaradii aad isla maaragtay isla soo socaasheena isla timaadeen woorsoonka maalinba mid la qurdudumsanayo adiguna wadnaha aad farta ku hayso wax walba oo berigii hore kuu ahaa aad u qaadan jirtay for granted iyo inay caadi iska yihiin maanta waxay kuleeyihiin luxury alla yaa ku taabsiiyey yaa kugu celiyay wadnahaasaad farta ku haysa warqadiibuu akhristay inantii markaa isagoo kuba riyooday oo intuu dib
سدا دبر كوسح ذي لبذا قم عود حقة هلك مدح شير شير كيس كمري ورقدي سوق عن تكو هاي سدا أيو أو قدي أكش اللاب تحل كاين توس كسعري أيو لبذا قم عود حقة لقنت حقة هذا هو سيس كمري سدي وح بركة ذي وكله لبدي سك بعدو تو يسوقي قم عود تو يسوقي أيو سدي بركة ما أكله كنكت ورقدينا اللاب تو صارت يدي بو برتي ماله أي تلمام يسوي كل هاي بروح عن كرة هاي كين بعض سمايا ده كان فيشينج يا إن ألتك بعنا هاي إن ما هي ده قبلها سدا تسكي راتش شبابنا يسكي فري فمنين كأو حال هاي قف ألريق أو هذا ده جو يسكي تومبوي تومبوي أكلا تيم بلونو قربها شو قال لي هاي هذه شهر وحن شال هاي نام دبو حدو een ilkaad cadow safan baan leeyahay braces baan gashaday markaan yaraa ilkaygu safan yihiin een inda waxaan leeyahay light blue ah wixii uu sawirtayo wuxuu isla markiiba qiyaastay isaga oo dhulkii ku noqday magaaladiisa ku soo noqday oo la soo dhaweeyay iyadu si aanay ogeyn balse uu meelihii ka raadiyay oo dhowr meelood intuu tagay ugu dambeyn ugu yimi iyadoo meel doontii ay dadku ku kaxayn jirtay ay ku fadhido lake meeshii biyaha ay saa doontii ugu fadhido saa u sii jeedo oo suwaal daba gaaba iyo garan garba fiina ah ay xidhan tahay iyo isagiio halkaasoo kale soo istaagay dabadeedao meel xoogaa u jirto cabaar daawanaya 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 markii dambe ay soo jeestay oo ay egtay halkaas ayay inoo joogtay halkaas ayuu ku gamay mar dambe unbuba kacayo waxa la markaas leeyahay kaka qaylo iyo hugun iyo garab ayu ku booday warqadii buu isla markii bay intuu la booday oo halka garankiisa halka naaska bidixda hoostiisa sida uu gashto isku duubay ayu halka gashtay quickly sidax saa isugu laalaabay halka naaskiisa dusheeda intuu gashaday garankiisa sii deystay surwaalkiisa saa hoos garankii uga geliyey ayuu markiiba uniformkiis tuutihiisii surwaalkii awal buu gashanaa tuutihii shaarkii halkan agtiisa ayaa lasoo booday markiiba wuu xidhayo soo dhaqaaqa ayaa la yidhiyo isla markiiba hanfi soo kaxayso dad la raadinayay baa la sheegay in meel lagu sheegay oo ay muxuu ahaa taliban qaar ka mid a in meel lagu sheegayo deetana ay meeshii doonaan iyagoo 11 ah ayay dhaqaaqeen laba hamsi ayay isku dabagaleen deg deg baa lagu cararay warqadiibu marba saa u taabtaa inay halkaa ugu jirto halkaa marba day dreaming buu sameeyaa waxa weeyaan waa weli waa mugdi waa habeen haddana waxa weeyaan waqtigaasa la taxaabo la yidhi waqti kale ma haysano dhaqaaqa waxa weeyaan waa in lasoo qabtaa fursad kale ma qaadan karno some taliban members baa meesha lagu soo sheegay helicopterna waa dul socotaa meeshii bay tageen sidii ay sidaa uga soo degeenba hanfiiskii ay sidaa u joojiyeenay sidaa hadan kasoo degaba waxaa lagu boobay missiles baaba markiiba gaadhigoodii hanfigoodii lagu riday kii kalena waa lagu riday chaos baa meeshii ka dhacday isagu isla markiiba hanfiga kuwa dusha sare istaaga buu ahaayo markii uu xaggaa fuuqa kaga dhacay ayuu ka booday dabadeetana isla markiiba albaabadii buu furay oo dhallinyaradii buu isiri qaar ka soo saar xabadaa lagu boobay meeshii by the time ay sheekadii dhammaatay 11 nin bay ahaayeen hanfi labada hanfi midna waxaa saarnaa 5 midna waxaa saarnaa 6 3 bay kaga badbaadeen intii kale kow baa laga gasiyey helicopterkii dul socotay way ka hadhayba bal meelay kaga hadhay by the time I timi it was too late mayday qaylo muxuu ahaa weyniir caawimaanu u baahannahay na soo gaadha niman badan baa meesha ku dhintay hebel hebel waa down hebel hebel kale waa down hebel
qaylo isagii ayay noqotay inuu marba mid inamadii soo jiido isiraahdo meeshii ka soo saar lug hadha gacan hadha dhiig meel walba halka mar dambe oo uu inamadii soo marba hanfi ku cararo xabaduna ay intaa baacsanayso hareerihiisa wiif taahayso ayuunbuuba mar dambe wuxuu dareemay oo xabadii yaro istaagtay oo uu meel isku yara nabay oo dadkii soo tooganayay ay moodeen dadkii inay wada dhinteen diyaaraddii helikobtartiina ay soo socoto gagagagagagadeedii ay maqlayaan oo markaa ay shuurinkii joojiyeen toogashadii joojiyeen xabadihii ay ku boobayeen ay kusoo ridayeen ayuu hanfiyadu mid saa u tiirsanaayo dhowr inan buu laba inan buu soo jiitayo uu labadoodii midba labadiisa lugood intuu saa u kala qaaday midba midka lug saarayo markaasuu leeyahay stay with me ila jooga I got you ila jooga siduu lahaa ayuunbuuba isna show intii horo dhan waxa weeyaan survivalkii dee adrenaline baxashan la yidhaahdee maaragtay dee hormoonkan ku kicinaya yaa kaa dhigaya ama carar ee xanuunka namgaraynaya marka shock an a kugu dhaco xanuunkii nam baad noqotaa mindi haddii lagu dhufto xabad haddii lagu dhufto dareemi maysid waayo survival mode baad ku jirtaa survival modekaasuu ku jiray ismuuba ogeyn inuu dhaawac yahay nasiib wanaag waxa weeyaan warqadii ayaa halkaa ugu jirtay waxyaabaha markii ugu dambeysay warqadda halka ugu dambeysa oo ah warqadda hoosteeda ayay waxay ku soo sawirtay calaamad naag iska khiyaaliyaho Vikingska kuwan la yidhaahdaa Valkyrie la yidhaahdo kuwan Vikingku ay oo dee aan ilaahay caabudi jirin kuwii maaragtay Vikingkii ayaa naag khiyaaliya bay sawiran jireenoo ay caabudi jireen oo odhan jireen marka waqtigaa dagaaladu ay jiraan ay la dagaalamay waa kuwii masiibooyinka qabay marba dee adduunka meel tegi jiray weliba Yurub iyo ilaa Ameerikay xataa soo gaadheen ay weerar ka qaadaan ee dagaalka seefaha laysla dhex galo ayay waxay odhan jireen naagta ay caabudaan ee Falkir la odhan jiray sidii iyadoo duulaysa isoo dulistaagtaayo markaasay doorataa inta dhimanaysa iyo inta noolaanaysa markaa qofkay dulmarto ee maaragtay ay harayso wuu survive garooda saasay odhan jireen waxaas khiyaaligaas isuu sheekayn jireen marka way ugu soo sawiri jirtay warqadda igu soo sawirtay saxiixeedii bay kasoo dhigtay warqaddii by the time loo yimi ee meeshii laga soo qaaday iyagii wixii dhaawacmay iyo wixii maaragtay dhintay inamadii lasoo guray helikobtartii timi ee la keenay ee dharkii maaragtay laga bixiyey shuu dhaawac buu ahaa xabad baa halkaa kaga dhacday maaragtay dhinaca naaska hoostiisoo kale laakiin xabad ma ahayn sharpner maaragtay missileskii wax kasoo go-ay ayaa halkaa ka galay waxay goosatay intii ay naagtu ku sawirnay yaa naagtii ay Vikingka ay tidhi naagtaasaa badbaadisa dadka kala doorata Vikingska kala dooran jirtay wixii dhimanaya wixii noolaanaya iyadaan kuusoo diray bay ku tidhi intaasay goosatay intiibay goosatay warqadii intii kale sideedii xataa wax weeyaan just intii naagtu ku taalay bay goosatay intaa yare nasiib wanaag waxa weeyaan feedhna way yaro jabtay dushaa sare yaro goosatay shaabnirkii bahalkii maaragtay finiinkii hoos uma gelin sidii almost inay ka qabsatay inay ka difaacday naagtaasi oo kale warqad daayari of course waa warqadii maxay difaacaysaa sidii warqad daayari ay difaacday oo kale warqadii intii unbay sawirkii bay goosatay wuuba yaabayba
ويابي مركو مركي ده انتي هرا ويرسو حسنا مركو بوكسدي ما امين مركو سو ما عرفتي بوكسدي ما هي مركو سو ده نفسو قشي ما عرفتي وسو براروي ايو سايسو تابت مركاسو يلو وقت با حلقني وچرتي مركاسا ليلي واتن وقت دي حلقنا حلقنا لغوري برك مداد هوستي دو لسو بحي مسا انتي بانوار وبيا بيبا وحيد ناكتم حيهد مشايتان با وملائك با حيهد ناكت وقت دي ايكو سو درتي انتي ايكو قتري ناكت حسن كو سو باركي فايكنس كالدفاعي جرتي يدا كو سو دري وحبرهم يستيبا وقت دينا يدباد السيبا وفرحي مركا وحيد your own انتي الباد بحشيبا إلى هاي فوسو دري يا وحبو قاتي بإن أنا وحني وحادي يا حين يقدبو مربا تاب تاب وفو ميسن واي Is this for real؟ وقدنا بيبد بعد سيبو بيلي با وبرفو ميستي با وحويمي أن ننكي أن موتدو دهايستي وشاغي إن إساغا إيو لبادي إنا ناكلا داو مي لقاضيو ولوغو إلنيو ودنكي مرايكا آدي آدي آد بوغو فرحير انتا وقصلي وحيري وحن وحن ده خوستو كير قصلي إن إسلا دون شيء إلها وحبا ماشكا سعدا حدنا ويرم رغود وايو تدبا سديد أصحابتي سيا سديد صدح بيك قبل بعدين سديد قال لي راه أو أي دنو سنو هل كاو ذا تشوغين أي ولا على نقدين برادرس أفكو حكو كل قوستا أي هل كاو كيري وذي A bitter sweet moment بي ونقطي ترابس ilma marka labada indhood xareerahooda labada dhinac sidaa u kala array ilma dib u saay isaga masaxay dib ayuu indhihii intuu isku qabsaday u sawirtay isaga oo jeyn بارتي ومالنتي هورا كوساورتي وغوتيغي ولكن this time انتي كعادي مركي عرقتي اي كوسو عررتي سيدي اي سيغسوغيسي إلا ايو قايبتينا سبحاد نوفمبر شيكا دي نوفمبر It is such an amazing story. This is just the beginning. You haven't seen. وحبما إذان مقالولي. إلا يغيبتي أنا صدحات. ومرايكن كبلاب من دونتا. نولو كلمتي. خير يا برادة نبيرتيني. عندها قلبي لا كيك مرفوغ وعندها قلبي لا تنهيك مفوغ وحالي يا رغبو هذا